ka ninkasta uu og yahay ninka la dhashay meeshu joogo dhalinyar dhagta war waa la idin ku xisaabtamaya waxaa idin ku xisaabtamaya dadkaas reer koonfur galbeed waxaa idin tirsanaya dadkii beesha ah ka soo jeedeen oo garre oo aan aaminsanahay dadka deggan kenya inay laba jeer ka badan yihiin dadka deggan soomaaliya laba jeer maxaa yeelay baay iyo shabeellada hooseba waa degan yihiin shabeellada hoose inta degmo ay tahay 8 degmo waaye 8da degmoba dad deggan waaye 8da degmoba laga helaayo oon is aqoonin oo u baahan dadkaas ayaga adinkaa dad u ah adinkaa ehel u ah waa idin tirsanayaan waa idin xisaabanayaan waa idin ka warhayaan waa idin ku xisaabtamayaan maalinku hadday waxay soo gaaraan meeshooday ayagana yay maxay ahayd ay ka dhibsanayaan waxay u baahan yihiin marka maanta ilaahay mahadiisa horumarka dadka garre oo kenya joogo oo aqoonta ah iyo bisaylka iyo ganacsiga ay haystaan ma haystaan ayaga culaysyadaasaa jiro dadka walaalihiinna ah inaa u gurmataan oo aqoontii waxbarashada ka kaalmaysaan waxa soomaaliya lagu joogo waa jaaliyadaha dibadaha jiro ama meel kasta ama kenya ha joogeen ama dibad kale ha joogeen nin walbaba dalkiisa iyo dadkiisa waa ka warhaya dalkii iyo dadkii ugu fiicnaabaa leedihiin marka ugu horeyso waxaan rabnaa horta inaad aamintaan ood ogaataan dal iyo dad inuu ka jiro inta oo idin tirsanayo oo idin xisaabanayo oo in ka warhaya.